wasiirada ka tirsan xukuumadda Soomaaliland ayaa waxay kormeereen toob balleedka magaalada Wajale oo dib u habeyn lagu sameeyay. Faahfaahinta warkan waxaa Wajale inooga soo diray wariyahayaga Zakariya Nuux Ibrahim. Wasiirka ka socda xukuumadda Soomaaliland ayaa maanta kormeer ku yimiday magaalada Wajale oo dib u habeyn lagu sameeyo toobalaynka guud ee magaaladaasi. Wasiiradani oo ay ka mid ahaayeen wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyada Soomaaliland, wasiirka hawlaha guud ee dhulka, iyo sidoo kale wasiirku xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland ayaa waxa kormeerkani ku weelinayay. Injineer ka socda wasaaradda hawlaha guud iyo dhulka, barasaabka gobolka Gabiley, maayirka magaaladaasi Gabiley, iyo sidoo kale maamulka degmada Togojaale. Wasiiradani oo sidoo kale kormeerkaasi ku soo maray xarunta debdemiska iyo kaydka biyaha magaalada Wajale ayaa intii kormeerkaasi lagu guda jiray waxa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha degmada Togojaale Xaashim Maxamuud Cabdi iyo sidoo kale barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa mushaaro weyn oo idin hayna ayaa jirta. Bishaaradaasi waxa weeyaan town balan magaaladeennu u baahnayd oo culays fara badan inagu hayay oo annaguna aanan awood u haynin ayaa maanta madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Bixi Cabdi cimri dheer iyo cibaado fiican Allah ha siiyee ayuu amar ku soo bixiyey waftigaasi inay inoo yimaadaan, isla markaasina arrintaasi ay soo fuliyaan. Sidaa daraaddeed waxaan idin leenahay dadweynaha reer Wajale, ninkii wada fadhiya una ka gurgur ka sii guro, ninkan wada fadhiyina una u diyaargarow in wadooyinkii waqooyi iyo koonfur la bannaynayo meel kasta oo ay ku dhacdana la marinayo. Nolosheenna, magaalanimadeenna, caafimaadkeenna, wax walba waa ku xidhan. Dabdamiskiimika meel alla meel mara barigaa oo kale haddaad martid hal kilomitir baad soconaysaa oon meel alla meel wadda ka baydha ayna lahayn. Sidaa daraaddeed dadweynaha sharafta leh waxaanu leenahay arrintaasi hal digtoonaado, ninkii wadda fadhiy uu ka baxay, ninkan wadda fadhiyinow hadday waddadu kumarto usii diyaargarow, nin walba ha u diyaargaroobo hadduu dayr weyn dhisi kari waayo inuu jirgadaayo waxaa deerarka ku xidho, waayo ooda gebigeeda waan mamnuucayna. Maanta laga bilaabo oo dambe oo magaalada Wajale la keenaya ma jirto, sababtoo ah laba arrimood bay labadiiba la timid. Waxay la timid inay siqdo oo maalinba maalinta ka dambaysa waddadii ay goyso oo maalin walba maalinta ka dambaysa lagu daba dhigo adoon dareeminba ay waddadii goynaysaa oodii waddadii bay goynaysaa. Talabaad ee la timid waxay noqotay inay batrool noqoto oo si dhib yar ay meel walba u gubayso. Sidaa daraaddeed maanta laga bilaabo dameer dambe oo lagu arki karo isagoo goodsi ma arki karo. Laga sheegnay markii kadib ay inoo muuqatay dhibaatadii ay keeneen dabkii ka kacay degmada Wajale, sababta koowaad inay ahayd wadooyinka oo cidhiidhi lagu ah oo meel kasta oo dhibaatadaasu ka dhacdo gaadiidkii wax baktiinayay meel ay u maraan ay waayeen. Cabashada ugu badan ee reer Wajale ay maaragtay keenayeen waxay ahayd in wadooyinka la bilaabo la banneeyo. In badan baynu ogeysii salka ka bixinayeen wadooyinka la banneeyo, inay dadku wadooyinka banneeyaan, in loo diyaargaroobo, in dhaqso loo bilaabi doono. Maanta waxaanu bixinaynaa ogeysiiskii u dambeeyey. Ogeysiiskaas wuxuu yahay laga bilaabo maanta saddex isha gudahood, cid allaale iyo ciddii wada degan, cid allaale ciddii wada degan dhismayaasha daaraha ee magaalada bartankooda waddada hortoodii soo degay muddo saddex cishood guda ah wixii barandhe ka samaystay inay kaga gurtaan. Saddexdaa cisho wixii ka dambeeyey waxaa geli doona miishankii loogu talagalay inay wadooyinka banneeyaan. Si kastaba ha ahaatee, magaalada Togojaale ayaa waxaa muddooyinka ugu dambeysay dhibaato weyn ku hayay jidadka oo xidhmay, kuwaasi oo horseeday in la waayo dariiqyo ay ka galaan gaadiidka debdemiska waqtiyada ay dabku ka kacaan magaaladaasi. Sikiriya Nuux Ibrahim, Somali Cable, degmada Togojaale.